assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida toos ka ah nagala socda rn t v kusoo dhawaada wararka rn t v qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonona dawadyaal waxaa ka mid so ah dowlada etoobiya oo bilowday fulinta heshiiskii dhexmara iyaga iyo waliba somalilan waa maxay ciidanka xilligan kasoo gudbay xuduuda ay wadaagaan soomaaliya iyo weliba etoobiya halkee ayay ciidankaasi soo mari doonaan dowladda soomaaliya maxay xilligan kala socotaa xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadyaal iyo kala shaki xooggan oo soo kala dhexgalay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo guddoomiye aadan madoobe halkee ayuu xilligan shakiga ka yimid yaase ka shaqeeyay in shaki uu soo kala dhex galo dhinacyada aadan madoobe muxuu xilligan diyaarinayaa maxaa xilligan aku qasbay in uu turkiga tago aadan madoobe kadibna uu wadahada la furo dhinacyo kala duwan maxay xilligan ka wada shaqaynayaan xasan sheekh arrintaasi intaa in la eg ayuu la socdaa xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idiinkula wadaagi doonaa daawadayaal qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kornaa ayaad wararka arn t v ku daawan doontaa fadlan daawada haddii ay tahay markii kugu horraysay aad halkan soo boqotaa naga ilaweyn inaad xukuumato qaybaha kala duwan e baraha bulshada aynu ku leenahay soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan waa hagaag isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda rn t v haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka rn t v dhinaca xuduuda soomaaliya iyo weliba etoobiya ay wadaagaan wararka ka imaanaya xilligan waxa ay xaqiijinayaan in ciidamo si gaar ah u tababaran oo ka tirsan kuwa dowladda etoobiya ay kasoo gudbeen kuwaas oo lagu sheegay inay tegi doonaan dhinaca somalilan halkaas oo lagu dhammayn doon heshiiska ay wada gaareen somalilan iyo weliba etoobiya ciidankan waxaa la sheegay in ay yihiin ciidan ilaalo ka qaban doona goobta uu heshiiska ka dhacayo oo ay yimaan doonaan mas-uuliyiin isugu jira somalilan iyo weliba etoobiya halkaas oo dabayaaqada toddobaadkan uu ka dhici doono shir weyn oo lagu soo bandhigi doono heshiiska nooca u yahay fulintiisa iyo weliba guud ahaan qorshaha xilligan u degsan ee etoobiya waayadii ugu dambeeyay dowladda etoobiya waxa ay ka shaqaynaysay sidii ay meelmar uga dhigi lahayd qorshahan maadaama dhinacyo kala duwan ay xilligan adirayaan degniintii ugu adkayd oo ku wajahan sida ay lagama maarmaanka u tahay qorshahan iyo weliba habfulinta nooca ay markaasi noqon karta dad badan ayaa aragti xooggan waxa ay xilligan ah ka muujinayaan waxyaabaha ku qasbi kara etoobiya xilligan afulinta heshiiskan maadaama dowladda etoobiya ay ka dhaga adeegtay baaqyo caalami ah oo uga imaanayay wadamada qaarkood sida dowladaha ingiriiska maraykanka turkiga masar kuwaas oo iyagu xilligan isbarbartaag dowlada soomaaliya u sameeyey xilli ay dowladdu garab u baahnayd taas oo qorshaha biyodheceedu uu xilligan yahay in ay lagama maarmaan tahay in afaraha la isula tago dowladaha etoobiya iyo waliba soomaaliya maadaama markii dowladda soomaaliya ay biyaha iyo xeebaha soomaaliyaba ku wareejisay dowladda turkiga dowlada etoobiya dhankeedu cagsigeeda taas waxa ay bilowday fulinta heshiiska iyo weliba xilligan in loo qoryo gurto guud ahaan sidii ay meelmar uga dhigi lahayd waxa ay dowlada somalilan ay la gashay ee heshiiska lagu sheegay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa tegi doona halka dowladda etoobiya laga siin doono dhulka dhinaca somalilan iyo weliba xeybta ay ciidamada etoobiya ka howlgeli doonaan waxaana la sheegay in halkaas dowladda etoobiya ay u noqon doonto marimbiyood balse xalku sidaasi waa uu ka duwan yahay sida dhinacyo kala duwan iyagu ay wariyeen qorshaha ugu weyn ee dowlada etoobiya ayaa lagu sheegay in ay tahay sidii ay niyadjab ugu ridi lahayd dowladaha turkiga iyo weliba soomaaliya heshiiskoodu xilligan waxa uu fulintiisa markaa noqon karo iyada oo qasabka arintan u lahaa madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo isagu u xaqiijiyay in dowladda turkiga ay bilowday inay gaaf wareegto xeebaha dhinaca somalilan balse etoobiya dhankeeduna looga baahan yahay fulinta heshiisyadii ay horay markaasi u wada gaareen waxaana soo baxaya tuhun culus oo arintan ka dhashay wahagaag saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan markana waxaynu halkan idiinkula wadaagi doonaa iyadoo uo waayadii ugu dambeeyay siyaasada soomaaliya karkarkeeda uu ka soconayay magaalada istanbul ee wadanka turkiga ayaa xilligan waxaa soo baxaya in kala shaki xoogan uu soo kala dhexgalay gudoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan maxamed nuur adan madoobe iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud kaas oo ku qotoma qorshaha istaraatiijiyadeed ee xilligan nooca ka fadhiga baarlamaanka loo madalsan yahay marka uu furmayo istaraatiijiyada xoogan ee xilligan lagu hogaamin doono dhinacyada hase yeeshee xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa xaqiijiyay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo gudoomiye aadan madoobe ay isku qabteen dano dhaqaale iyo weliba guud ahaan barlamo guddoomiye aadan madoobe horey markaasi looga baxay aadan maxamed nuur aadan madoobe ayaa lasoo warinaya in uu xilligan xiriir la sameeyay madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed kaas oo ku qotoma qorshaha istaraatiijiyadeed iyo weliba nooca lagu fashilin karo heshiiska afarta cutub ee dastuurka iyo weliba meelmarinta golaha shacabka ay meelmariyeen arintan biyodhaceedu waxaa markaasi lagu sababeeyey in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku horyimid fulinta qodobo badan oo uu gudoomiye aadan madoobe kula heshiiyey xilligii arintan loo ololeynaya waxaana dad badan oo shaki culus ah ka muujiyay qorshaha istaraatiijiyadeed ee xilligan nooca ay noqon karto ee gudoomiye aadan madoobe ayaan la ogeyn balse waxaa soo baxaya dignino culus oo ay dirayaan xubno badan oo dhanka madaxweynuhu ka socda iyo weliba aadan madoobe haddii uu ku dhaqaaqo tallaabooyin badan maxay xilligan noqon doontaa maxayse ku fursan doontaa ayay dad badan ah markaasi isweydiinayaan waxaana arinta ugu weyn ah lagu sababeeyey in ay tahay qoshoistraatiijiyadeed oo ballaaran inay sameynayaan xubnaha mucaaradka oo ay kusoo jiidanayaan gudoomiye aadan madoobe si qalqal siyaasadeed looga furo madaxtooyada soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu doonaya marka uu dalka kusoo laabto gudoomiye aadan madoobe in uu aqaado tallaabooyin lagu hortegayo dhinacyada mucaaradka waxyaabaha ay qorsheynayaan dad badan ayaana aragti xoogan waxa ay xilligan ka muujiyeen istaraatiijiyadda xoogan ee gudoomiye aadan madoobeiyo waliba waxyaabaha kale ee soconayo ayay markaa dhinacyadu shaki culus in ay ku geedaaman yihiin xaqiijiyeen balse waxaa soo baxaya tuhuno kale oo ku saabsan nooca iyo weliba istaraatiijiyadda xoogan ee dhinacyadu ay sida tooska u diyaarinayaan aadan maxamed nuur aadan madoobe dadka yaqaano waxa ay markaasi ku sifeeyeen inuu yahay nin aan ballamaha siyaasadeed aan ku wanaagsanayn balse madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa isaguna थी डिबारे उदेग qorshayaal iyo ballamo hore uo markaasi ula galay ballamaha inta badan aadan madoobe lala galay waxaa qayb ka ah in mashaariica la siiyo oo uu isagu markaasi si gaara uga faa-iidaysto iyo xilaal loo magacaabo xubno dhankiisa ahi oo la taliyaal u badan waxaana dadka yaqiina aadan madoobe ay ku sifeeyeen inuu yahay nin haddii uu waayo dantiisa bilcagsi si kale marka uu isticmaalayo halka mucaaradka dhankooduna aydoa yaankhilaafkan durbada bannaanka aan usoo bixin ee u dhexeeya madaxweyne xasan sheekh iyo guddoomiyihiisa iyo kala shakiga xoogan ee xiligan dhinacyadu in ay noqoto mid ay kusii kala fogeeyaan taas <muchas> oo ay garwaaqsadeen in ay tahay waxa keliya ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud is-hortaagga ay uga sameyn karaan arintan afarta cutub ee baarlamaanku dastuurku ay ansixiyeen iyadoo ay halsan tahay laba iyo toban kale oo cutub waxaana lagu sheegay qorshaha istaraatiijiyadeed inay dhinacyadu xilligan addoonayaan in afar afar ay u ansixiyaan kadibna madaxweynuhu ballamaha uu ka qaaday dhinacyo kala duwan oo gudoomiyaha aadan madoobe uu horeeyo fulintoodu in ay dhinacyadu si toosa uga wada shaqeeyaan